bilan cusmaan oo ku nool dalka swiden ayaa maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn ka dhalisay guud ahaan baraha bulshada gaar ahaan dalkaas kadib hadal uu sheegay nin isagu dalkaasi kasoo jeeda gabadhan oo warye ah asalkeeduna soomaali yahay ayaa u walleysa arrimaha islaam nacaybka iyo kooxaha midigta fog ee dalkaasi iyadoo qortay maqaalo badan oo ay kaga hadleysay arrimahaasi ninka sida la sheegay isaguna waryaha ah dalkaasna u dhashay ayay isbarteen kaas oo bilan qudheeda sheegtay inay labo sano oo xiriir ahla lahayd balse waxa uu sheegay inuu soo bandhigi doono cadeymo muujinaya waxa dhabta islaamku yahay sida ku xusan qoraal uu soo dhigay barta internetka arintan ayaa hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada soomaalida ee qurbo joogta eedeymaha uu usoo jeediyay bilan ninkan lagu magacaabo christian beterson ayaa waxaa kamid ah inay baahisay ilwareed loo baahnaa in la qariyo bilan ayaa barteeda twitter ka soo dhigtay qoraal taxane ah oo ay isku difaacaysay kagana jawaabeysa waxa uu sheegay ninkaasi qaarkiin waad aragteen baan u malaynayaa inay socoto dhaleecin aan raad lahayn oo aniga igu soobsan oo ka socota baraha bulshada waxaa dhaleecintaasi iyo eedeyntaasi xun u ololeynaya mid cunsuuri midigta xagjirka ah ka tirsan waa isla ninkii abaabulay in la gubo qur-aanka kariimka labo sano ka hor waxaana xiriir la lahaa laba sano taas oo aan sir ahayn oo ay ogaayeen inta badan dadka aan isnaqaanay saaxiibada iyo qoyska iyo weliba dadka aan wada shaqaynaynay dhammaantood waa ay ogaayeen xiriirkaas ayay ku bilowday qoraalkeeda si kastaba ha ahaatee bilan waxa ay sheegtay nooca xiriirka ay la leheyy ninka inuu ahaa mid saxafinimo ee uusan ahayn mid jaceyl waxa ay sheegtay in baaritaan ay ku sameynaysay kooxaha midigta fog ee ninkani uu ka tirsan yahay sidaasi darteedna uu ka mid ahaa dad ee xiriir la sameysay isla markaana ay xoogaa naxariisa u muujisay si ay u dhex gasho qalbiyadooda haddaba waa tuma bilan cusmaan bilan waxay magaalada coterburg ee dalka sweden ugu dhalatay waalidiin ka yimid soomaaliya waxay ahayd bara sare oo maadada kimistriga ka dhigi jirtay iyo sidoo kale uu dhaqdhaqaaqa waxa ayna ku soo barbaartay magaalada batele awoogeed oo dhalay aabaheed oo lagu magacaabo nuur cismaan waxa uu ahaa gabya waxay saxaafada ka baratay dugsiga sare ee bonafolk bilan waxa ay ku qori jirtay sannadihii wargeyska venuska exbo waxay sidoo kale maqlo iyo aragtiyo ku qortay daabacadyo kale waxay sidoo kale maqaalo iyo aragtiyo ku qortay daabacado kale oo swedish a lagasoo bilaabo shaqadeeda asaasiga waxay ahayd bara kadibna waxa ay ku biirtay ururka ibnu rashiid study association inti ay ku jirtay saxaafada waxaay maqaalo badan ka qortay cunsuuriyadda iyo islaam nacaybka waxaana kamid ahaa maqaal ay ciwaan ugu dhigtay hadda waxay si lamafilaana u noqotay in laga hadlo islaam nacaybka sanadkii labo kun saddexio toban bilan waxaay ka mid ahayd shan saxiixyaal warqad furan oo lagu daawacay wargeyska aptonpalette oo ku boorineysa haweenka muslimiinta ah ee sweden inay xijaabtaan kadib haweeney uurleh oo uu nin kasoo horjeeda xijaabka scolomtam ku weeraray waxaayna markaasi sheegtay in kooxdu ay dooneyso in xijaabku uu caadi ka noqdo e sweden iyadoo ka jawaabaysa dilkii gorgo folodi io dhaqdhaqaaqii balack lifes mata ee mareykanka bilan cusmaan waxa ay sheegtay inay rabtay inay bilowda wada hadallo ku saabsan cadaannimada gudaha sweden waxay ka hadashaa xagjirnimada garabka midig waxaana lagu eedeeyaa xagjirnimada garabka bidix qoraantii aba kunaaaaafarti qoraal facebook ah oo ay ku muujinaysay xanaaqa dadka cadaanka ah ayaa horseeday dhaleecin sanadkii labakun afaibilan cusmaan waxa ay ahayd qofka helay abaalmarinta sanadlaha ah ee elza ee gudaha swidishka ee ka hortaga nacaybka kaasoo la siiya shakhsiyaadka ama kooxaha kuwaas oo isticmaalaya warbaahinta bulshada ama siyaabo kale ee ka hortagga nacaybka sanadkii akuki waxay ahayd mid ka mid ah afar musharax oo u sharaxnaa abaalmarinta xidigta soo kacaysa ee ururka daabacadaha jornaalka sweden sikastaba haaatee mowduucyada ay bilan ka hadashay ayaa asal ahaan ah kuwa muran ku xeeran yihiin iyadoo waayadii u dambeeyey ay sare usii kacayeen kooxaha midigta fog ee qaar kamid ah dalalka yurub oo ay sweden ku jirto